marnabada wacad oo wanaagsan dhamaantiinba khiyartiina qiimiga iyo qaayiga leh ee deegaanka labada magaalo ee mataanaha ah ee kasoo qayb galay caawa caweyskana cumar yare waxaan idin leenahay abwaan waliba gadi hadala gundhig sheeko laga reebaa nin waliba wuxuu gado ama uu gudo dadweynaha garsooro golayaashay ku kala xidhaana balse murtidoo la kala guro gugaagu arbiciinkii hagaasiro maaha labaatankii ha guud maraabaaha cumar yare waa garasho eebasiiyey oo cidina aanay gaarana sidoo kale waxaan idin leeyahay dhawaqa muusiga dhagaaga ku soo dhaadhacaya warkumaa ka dhammaajay nin bartaa wax dhammeeya waa cabdisalaam jiime iyo cumar yare xafladda waxaa idiin soo qabanqaabiyey eagl media production oo uu madaxu yahay ibraahim cabdiraxmaan kaahina maxamed ibraahim waa dj roobna waxaa idin leenahay nagula caweeyaa antil intu waqtigu naga dhammaantoono arinii kala dhexba cumar yare iyo cabdisalaam jiime oo gadaashiina taagan aad baad umaadsantihiin
Thank you.